kulanti waxaan daawaday wadayaleed ilaa hantin balkan wada uu sameeyay oo ku soo wada wararkii xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya waxyaaba xilligan diirada aanu saari doono waxa ka mid noqon doona doorashadii taariikhiga ahayd ee mucjisada lagu tilmaamay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan tendada Avision ee magaalada Muqdisho sidee mar quraa xilibanadi u codeeyay xiliban Xasan Cabdinuur ay ugu wada wareegeen dhanka Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe arintan samaxay ka dhiganta ayaa loo saadaalinayaa xilka madaxtinimada mar hadii la arkay gudoonka golaha shacabka cid ku soo baxday waxaan sidoo kale eegi doonaa shakhsiyaadka sida gaarka u soo saartay Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe mucaaradku waa ay ka simayeen inuu soo baxo oo ay daninayeen laakiin shakhsiyaad gaar ah ayuu la shaqeyn doonaa iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa shakhsiyadda Sheikh Aden Madobe waxyaabaha caanka uu ku yahay iyo waxa laga filan karo wararka kalena waxaa ku jiri doona doorashada gudoomiyaha ku xigeenada labada ah oo iyana Muqdisho ka dhacaysa xilli qaar badan oo ka mid ah xilibanadu hadda ay goobjoog ku yihiin goobta doorashada nabad iyo nolol oo guuldarro weyn xalay kala kulantay tanada Avision ee magaalada Muqdisho mucjisooyinkii dhacay ayaan muuqaalkan sidoo kale ku eegi doonaa si guud wararka doorashooyinkii xalay iyo kuwa maanta dhacay ayaan eegi doonaa wararkaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal aan ku bilaabay Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe ayaa ku guuleystay xalay xilli dambe xilka gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wareegii labaad ayuu Sheikh Aden Madobe helay codadkii ugu badnaa kadib tartan adag oo uu la galay musharraxa nabad iyo nolol ay wadatay ee Xasan Cabdinuur oo isagu markaas taageero toosa ka helayay hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Sheikh Aden Madobe ayaa helay codad gaaraya 163 cod waxaanay noqotay wax la qaadan waa oo ay dad badan ku tilmaameen mucjisad doorasho musharrax Xasan Cabdinuur ayaa wareegii ugu dambeeyay helay 89 cod taasoo ka dhigan in xitaa uu lumiyay qaar ka mid ah codadkii uu helay wareegii koowaad oo iyagu ahaa beddelka xisaabtaas oo ah 98 waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in Sheikh Aden Madobe uu ku guuleystay xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Madobe oo horey uga mid ah xisbiga himilada qaran ee hoggaamiya Shariif Sheikh Axmed ayaa gudoomiyaha baarlamaan sidoo kale u soo noqday baarlamaankii dowladda ku milgaarkeed ee Soomaaliya waxa uu ka mid ah musharaxiintii mucaaradka isbeddel doonka gudoomiyaha hore ee dalka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa hambalyeed durba u diray Sheikh Aden Madobe halka xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho xalay laga maqlay rasaas xoogan oo lagu dabaaldegayay guusha Sheikh Aden Madobe marka loo eego hambalyada isdaba jooga ee xalay la diray iyo dabaaldegga Muqdisho isqabsaday maadaama Madobe uusan xamar u dhalan waxay taasi ka tarjumaysaa in dadku markaan ay ka raasadeen siyaasadda Villa Soomaaliya oo ay doonayeen qofkii doonaba hala doortay inuusan halkaasi ka soo bixin qof ay wadato madaxtooyada ama nabad iyo nolol ku xiran Xasan Cabdinuurna waxaa laga warinayay inuu yahay dhanka madaxtooyada shakhsi ka socda maadaama Lafta Gareen iyo Abtigii Farmaajo labaduba ay ku mideysnaayeen in uu soo baxo Xasan Cabdinuur mucjisooyinkii xalay dhacay waxaa ka mid ah in wareegii koowaad ee doorashada 74 cod oo kaliya uu helay Sheikh Aden Madobe halka murashax ugu codadka badanna uu ahaa markaasi Xasan Cabdinuur oo haystay 98 cod laakiin wareegii ugu dambeeyay ama wareegii labaadba waxaa tanaasulay laba ka mid ah 4 soo gudubtay labadaas codadkoodana waxay u wareegeen Sheikh Aden Madobe iyo xitaa codadkii kale ayaa dhanka Sheikh Aden Madobe aaday waxaana halkaasi Sheikh Aden Madobe uu ka helay laba jibaar wax ka badan tirada uu ku soo baxay xilibaankii kale ee nabad iyo nolol ay wadatay xilliga doorashada ee socotay baraha bulshada si weyn waxaa loogu faafinayay dacaayadaha markaasi lagu soo geynayo Xasan Cabdinuur iyadoo xitaa hadallo gaaf ah lagula kacayay Sheikh Aden Madobe waxaana dadka isticmaalaya wararkaasi ahaayeen kuwa taageera Villa Soomaaliya ama dhaqaalaha ka qaata ugu dambeense waa ay qirteen in laga guuleystay oo dabcan hadal kale markaasi ma uusan oolin hadii aanu eegno Sheikh Aden Madobe yey tahay cidda garabka ku siisay inuu soo baxo kasiko inuu ahaa nin dhiiraday oo isagu go'aan qaatay inuu u tartamo xilli Lafta Gareen xilibanadiisi sidii xoolihii oo kale uu xero bidhabo ku taal ugu ooday ayuu isagu ka soo fakaday oo Muqdisho yimid isla markaana u bareeray inuu tartamo Lafta Gareen ayaa dhowr jeer ka dalbaday in uusan tartan ka gelin Sheikh Aden Madobe balse Sheikh Aden Madobe oo aan loogeyn markii horeba qaabka uu ku helay kursiga xilibanimada maadaama mucaaradka iyo dadka Lafta Gareen amarkiisa diidaya laga ilaalinayo kuraasta baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa haddana isagu u bareeray inuu tartan ka galo oo waxa uu ahaaba musharraxi ugu horeeyay ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee isagu shaaciyay inuu yahay musharrax u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya kadib waxa uu iska cazilay xilkii uu ka hayay xisbiga Shariif uu ka tirsan yahay ee himilo qaran maadaama dastuurka uusan u ogoleyn qof xisbi ka tirsan inuu isku sharaxo xilka ugu sareeya gudoonka baarlamaanka ee Soomaaliya
is cadaaladiisa kadib ayaa waxay dad badan lahaayeen Sheikh Aadan Madobe waa nin kalsooni badan isku qaba aaminsana inuu ka soo bixi doono doorashada kalsoonida shakhsiyadeed ee isku qabay kasoo sidoo kale waxa ayna gadaal ka riixay oo juhdi badan gelinayay dhammaan barnaamijyada mucaaradka musharrixiinta hadda taagan kuwaas oo iyagu muujinayay in ay kursiga gudoonka ka ilaaliyaan Xasan Cabdinuur oo isagu la fahamsanaa inuu ahaa murashaxa kaliya ee nabad iyo nolol ay wadatay musharrixiinta kale ma aheyn kuwa saameyn leh sida Cabdirashiid Xidig iyo Shariif Cabdalla iyo sidoo kale murashax Balaag inkastoo Balaag codad fiican u helay wareegii koowaad haddana dhammaantood ma aheyn kuwa la filayay laakiin labada nin ayaa ahaayeen kuwa saameynta badan lahaa oo iyagu mucaaradka iyo muxaafadka ay kala wateen Sheikh Aadan Madobe ayaa isagu waxa dabcan sidoo kale dadka caawinaya si gaar ah aan uga xusi karnaa sida xogu ay sheegayaan madaxweynaha xisbigiisa uu ka tirsanaan jiray waa Shariif Sheikh Ahmed sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani oo isna musharax madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa xitaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ku jiray xildhibaanada u codeeyay waxaa la leeyahay kasoo xildhibaanada Koonfur Galbeed intooda badan inay codadkooda siiyeen Xasan Cabdinuur haddana dhammaan xildhibaanadii kale waxay u wareegeen dhanka iyo Sheikh Aadan Madobe waxa codadkiisa si toos ah ugu tashanaya oo codadka ku caawiyay xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubaland oo wareegii koowaad iyo wareegii labaadba isaga ayay u codeeyeen sida xogu ay sheegayaan sidoo kale wareegii ugu dambeeyay dadka ku soo biiray inay u codeeyaan waxaa ku jiray kuraasta Muqdisho lagu doortay ee gobollada Waqooyi laga soo doortay iyo sidoo kale qaar ka mid ah kuraasta Galmudug Hirshabeel xitaa codad badan ayuu ka helay ayaa la leeyahay Sheikh Aadan Madobe dhammaan xildhibaanada oo mucaarad ay ka buuxaan iyagu waxa ay markaasi isku biirsanayeen in ay meesha ka saaraan Xasan Cabdinuur Xasan Cabdinuur ayaa ugu dambeyn isagu noqday musharrax ku fashilmay tartankii uu galay laakiin dadaal badan ayuu sameeyay Sheikh Aadan Madobe ayuu se calafka eebo ugu daray inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intaanu gelin doorashada kale ee maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho si kooban hadii aan u eegno Sheikh Aadan Madobe qofka uu yahay waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu horey u soo noqday gudoomiye ku xigeenka koowaad ee ururka RRA loo yaqaan kor inta uusan ku biirin dawladda kumeel gaarkeed waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha baarlamaanka sanadihii 2007 ilaa 2010 taasoo ka dhigan markii labaad uu xilkan qabanayo Sheikh Aadan waxa uu muddo kooban ahaa ku simaa madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska cazilay Allahuna xariistay Cabdullaahi Yuusuf 29 December 2008 markii dambe 30 Janaayo 2009 Shariif Sheikh Ahmed ayaa loogu codeeyay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Abriil iyo May 2010 waxaa soo shacab baxay khilaaf soo kala dhexgalay Madobe iyo Ra'iisul Wasaaraha waqtigaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke khilaafka ayaa ugu dambeyn waxa uu sababay in uu Madobe is cazilo kadib markii baarlamaanka oo markii dambe uu codeeyay in xilka laga qaado May 2010 Shariif Sheikh Ahmed Shariif Xasan ayaa markala loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka isagoo bedelay Madobe Janaayo 2014 ayaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Cabdiwali Sheikh Ahmed xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu ka tirsanaa dhinaca mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyay falanqeeyayaashan oo waxay qabaan intaas ay u saashay mucaaradkii uu isagu ay dabcan in ay saf u soo galaan oo ay taageeraan madax kala duwan oo mucaarad iyo muxaafad ba ayaa hambali u diray waxa xitaa ka mid ah dadka hambaliyada diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeenna magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacaysa doorashada gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya waxaana labadan kursiba u taagan oo u tartamaya musharrixiin dhowr ah kuwaas oo kursiga gudoomiye ku xigeenka koowaad ay u taagan yihiin 10 musharrax halka ku xigeenka labaadna ay u taagan yihiin 7 musharrax xildhibaano badan ayaa hadda hoolka doorashada ku sugan laakiin weli doorashadu ma aysan bilaaban wixii doorashadaasi ku soo kordha iyana waan idin soo gudbin doonaa daawadayaal intaas ayaanu ku hakinaynaa faaqidada iyo falanqaynta aan ku sameynaynay doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho